dada jira oo markii dawladda wax qaybinaysa mise ahlu khayr wax qaybinayaan oo waqtigan oo kale corruption ku kacayaan dadkaas waxaan leenahay waa dhig dadbad bin aadimad ay cunaysaan ad cabaysaan waa halis arurtiina khasaare khasaare ay ku jiraan idinka khasaarad ku jirtaan helaag waay arintaas war biyo oo dad looga soo talagalay oo dhibaato lagu keenay oo meel fog laga keenay haddii gaariga meel kale u dhixinayseen mise dantaada mise adag lacad ka qaadanayseen arinta waxa waay arin aad iyo aad u xun waay ka dheerada dadka oo ku shaqale biyo geesmada biyaha geynayaan cuntada qaybinayaan biyaha qaybinayaan allihiina ka baqa meeshaan hunguriya idinka gelin diiselka gadashadiisa la sheegayaa laa ilaaha illallah dadka allahood ha ka cabsadaan war dad badbaado ayaa la taagan yahay marka dowladda countiga iyo dowladda central labadaba arintahayna waa la socda waa la socodsiinay qofkii marka badbaado raadin karo ha raadiyo ayaan isku ognahay marka insha allahu tacaala aada baad u mahadsantihiin dadka muslimiinta insha allahu tacaala istijaabo wanaagsan codkaan insha allah waa maqli doontaan markii idinka magacayn aan aragno xafiiskaas waa la fadhiyaa insha allahu tacaala wixii oo ilaaha subxaanahu watacala idinka soo qaado waxayd insha allahu dowladda ayaa la kaalmaysan doonaa qaybintooda io gaarsiin intee daran insha allahu tacala arrintaasa ku soo dhawaada jazaakum allahu khayr asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaaliyaala khatar weyn ayaa taagan qof hoostiisa ay dad ku dhammaanayeen ma fadhin karaaye dadka qaraabada oo dhaama inaad u qaylisto waaye maanta waxaan u malaynaynaa sidaan ku sugannaa kaunta mandheera umana haajire oo kalaato cunugeeda meeshiif oon keliya kolna intuu fakanaysa kalu intuu ag joogi weyse oo kalaata ayaan ku sugannahay sidaas ayaan idinkugu dhawaaqaynaa jirgaam oo 20 la ayaa qaar la sheegaa haddiiba la helo in aad 100 shilin aad joogo nolol ma jirta muslimiintii ay waxaan idinkugu dhawaaqaynaa ilmahaad agoontoo baaba'ay masaakiintaas baaba'ayse reer baadiyaas xoolihii ay dhaafeen oo wax soo qaadana dowladda kauntiga raashiin ay u qaybisay tabarteeda ilaa 1 sano kaamil ayay biidhaamays ku jirtaa biyihii ceelashii waa gureen 2 qaybood ayay u qaybsameen mid ay biyihiisa gureen iyo mid ay biyihiisa qareer noqdeen waxaa laga yaabaa tuuliyaalka qaar in 200 kilomitir biyi in lagu doono ayaa maxaa laga yaabaa maxaa xisaabi kartaa shidaalkaasi baabuurkaasi safarkaad galaaba jididkale laami ma ahaanin marka saa darteed muslimiinta intii macnaha muslimiin oo laa ilaaha ila allahu le waxaan ugu dhawaaqaynaa gurmad iqaatha na soo gaaraay muslimiintaa soo gaaraay waxaa ishaara oo ku jiro dadka walaalaha ee oo macnaha ayaga isu malaynaa hadda ka hor inay dambaabaan waxyaalka lagu dhaafaa dembi weliba xataa kabaa'irte culimmada waxaa ishaareen biyihii dhaamintooda maadaama oo naag oo macnaha naagaha xumoomoomisaadka oo zaaniyada ay waraabisay dembigeeda lagu dhaafay culimmada waxay yidhaahdeen ishaaraha ku sugan ninkii yar cabsanaa hadda ka hor qalad aad ka dhacay biyidid ha waraabiyey ay la waraabiyaa sharmuuti dembigeeda lagu dhaafee muslimiin io agoon la waraabiyey maxaad u malaynayaa muslimow yaa muslimow ninkii gabagaba loogu yeerow geeri ayaa kuu leh ninkii yaa muslimow la dhaha raggii bilcaam oo kici weeye oo dhaqaaq weeye oo fadhiika kici weeye walaalihiis oo afka kala qaada biiqa jeclee afka ugu shubi weeye kaa islaanimadiisa original mahan feeg waayaan leenahay tabarta waa naga dhamaata na soo gaaraay muslimiintay na soo gaaraay muslimiintaa soo gaaraay 7 dhowr jir ayaan ahay weligay reer baadiye ayaan ahay beledna waan ka dhawaay ma arkin geel oo macnaha lagu raraa
بابور لغرا قيلي ايا لرارا او بابور لغرارا او للا معانا ها دبك ميشا دعا قرد قليقي تاريخ كما هاي حول الله سافرنا مركب لسارا وامغلي لكن عد قوريسة او قيل بابور تريليا لسارا تاريخنا كما مغلين تاس ايدا ايان هايستا اون اي دباتا هدي قيل بابور لغادي اغويمي حضو ملينيسين انتي اللو قادا مركز ايد نوسو قرمداي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan leeyahay muslimiinta ee meel adduugtin dal ee dibad dadkii dhulka county Mandera u dhashay iyo kuwan u dhalanin dhamaantood dibka maalin walba ma taagnaanay maanta umbaan maartay in baahanahay maalintii in baahneen ayaan mari hayna maanta ninkii na garab gali waayo garab noo noqon waayo talno ma aha walaalna noo ma aha islaanimadana ma qaybsano waxaan in leenahay dibka jira mid aan wili maqalni ma aha mid aan sugeynina ma aha waxaan leenahay si degdeg ah oo degdeg ah dad khababaqan in soo gaara inta dib oo hadda la sheegay waxaan ku sii darayo malaha sida aad idaacadaha idin kala socotiin oo meel walba ka maqasheen in aad dibka sii ziyadaha ay muuqato ilaahay gacantiisa wax walba ku jiraan degdeg si degdeg ah waxaan leenahay ya muslimiin codkan waxaan ka soo gaaray Mandera County caasimada Mandera xafiiska culimada idin ka soo gaaray jazakumullahu khayra barakallahu fiikum baybeelka xafiiska ayaa la sheegi doonaa markaad meeshaas wax ku soo toosin doontaan dibka noogu weyn oo hadda nahay gaaji waa jirtaa culays kasta waa jira xanuun waa jira laakiin dibka ugu weyn oo meesha naga waajinaya waxa waaye nafta waa biyi ayaa la yiri biyihii ayaa dhuunta la marinaya ayaa lala iyo meel walba sida accountida ee meel goboleed usii kala daran yihiin marka waxaan leenahay dal iyo dibid meel dhow iyo meel dheer dadka joogaan muslimiinta akhyaartii dadkii ma artii u dhashay Mandera ay kuwan u dhalin muslimiinta oo dhan waxaan leenahay nasi degdeg noo soo ajiib جزاكم الله خير وبارك الله فيكم وركين ان سوغ هينا الهي الرحمن كاينه ان نو اكبر هنا نو سو غار والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته This afternoon we met here at the Majlis al-Ulama of Mandera Islamic Center. What our speakers have said before me, led by our chairman Sheikh Ahmed Sudan, is a problem we have encountered within Mandera County. The national government has brought food. The county government, led by His Excellency, our able governor, Mohammed Adan Khalifa, has distributed food. Up to yesterday, food was being distributed. But unfortunately, the basic and most important commodity, that is water, is a problem to get. A place called Takaba in Mandera West, a water boozer of water is going for 27,000 shillings. Arabia, which is around 50 kilometers, a water boozer is going for 20,000 shillings. A jerrycan of water is going for 100 shillings if it is got. So in order to save life, we are appealing to all Muslims and well-wishers wherever they are in the world. People from Mandera County, those who are living outside, those who are within Mandera, and anywhere you are in the world today, we are appealing to you, please. Save life. We are praying to God in the mosques, everywhere we are praying to God. We have not forgotten Allah subhanahu wa ta'ala. And we know, inshallah, with the will of Allah subhanahu wa ta'ala, by the time of Ramadan, inshallah, the blessing of Allah subhanahu wa ta'ala is going to be with us. We are appealing to all well-wishers, wherever you are, in Kenya and any part of the world, kindly please. It's a time of need. We require an urgent appeal. We are appealing urgently so that we're able to give water to the small orphan, to the poor boy in Burduras, that one in Lafi, that mother in BP1. We want them to get water. For you to send money, kindly please go to M-Pesa. Pay bill, our pay bill for the Majlis al-Ulama Mandera County is 099993. And then the account number is 247. Pay bill number is 247247. Account number is 099993. Jazakumullah khair wa ahsana ilaykum. Bulayn salaama Rabbi khay subhanahu wa ta'ala khairki adunyati faakhra Rabbi intun qadal judi. Galgalkana kan warmi jinu dubi tindagaytani wa nagalgalkana mawlti nufanifi. Diba lafjiru kanamu fulajiru ti nibeku khubkabu ka olaan lafabute khat naftin nama khatarike jiru ka uri fuladu ga uri birayaan. kamaantana wani duri oo muujin jiruun isiin orii ka orii kana maantana arkaan qabna oriin u bay kamaanta wani sudaa ju jiraa ni ka dhibi arkaa qabu nafseena ma
مركا ربي لي سبحانه وتعالى وان زاي جاراتو كان حريسين ربي تين دقمني نفس بني ادم تديب عليه تديب دقب كان حريسني في يوسين ديبو ساتيف يوسين سغليت اد بيلتا دقمني تنا اجرك ربي تين ارغزني ابن مفلاجرو نمو خوب خبا وان غلغل كان ارما بولين كان قوت خون قوتن دغاي نو دبر سينو اغنا حولي نحريسني كارنتي تنا نمو فلاجو كربي ودن ديسس كوبليس مسلمين تو بليسا ارغومو أجي نكران حريستين أولجتان كأمد باد باديان يوسين ديبوتات يوسين بيلتات لمان دو أولجتان أمد تولجتان ماننان ديبي قويا هنا أركا سيقابو وبليكان وبليسكان كارخاو بريل نفسين تيقابو دندايا وان حريستي ربيتين أقباني تانا نفسي من أمي آبان آدم قويا خطري كجرا أقول الجنة نبي سلافتو ربين جيب كي ساوكي كاي نبربيون دن ديسيسي نحريستين مولسي وبليسات وبليساتين وكران وخبتو إنو تولجتو تنقلقل كان علمي سلامة تمنديرا إسانتيك الدبر سيدي فلا الله نمك موك إسلامك خونكو تنقاي يو كان كبيتشا سوير كان أرغو أغن نو تولجتو وان ربي إنسان دي سنحريسون قموليسو كا يو ربي الواني سان قد دبر سيدان اللين أماني يو ربي الأماني سولي فلا إسان تترقل بمناسبات يو ربي إسان نرى دخبسي سجراتاني تنقب خباتاني يو ربي إن شاء الله تعالى إنبيكتاني وقت أودا كانو كيجر كشدة كريبا إنبيكتاني كام بلنا يا ربي نونغي جي رمضان لن جي سومال ما نوتر غابو كوختان غابو نورا الجيرو وبليان ديبا جيرو كانو سلام خوب خبداني كانت غلغل كانو امود اسلام وبليك سان غا دوبيزه وان سن راكداتاني نو سن راكدان نو اكسن ولجتاني نم كم وا ربي سان ديسيسه وبلي ساتي ني دبرسو سو ربي سبحانه وتعالى سلن جالاتا جيت ربي ربي عليه الصلاه والسلام نيده دربوت ساكا ولي نحرس ربي لن نحرس افن نبي صلى الله عليه وسلم أكين قباتي إن شاء الله تعالى إن قرتنا وربنا سنندي ستة أرملت أمانة سنرى رقب سيسني يوسين سجلت هاتف كان لما يوسين بسانت لما ندو باقي كان قر تلفودا إن سبلفتنا ربنا سبحانه وتعالى شلنكي كيسن كفلاي سن كيس باستني بدل خير كي خبر ربنا سبحانه وتعالى سن تجودي جزدقات سن تيسن بافتني اللي تقادسي ويا قيام سن يلبخ شجراتا ربنا سن أي سن تجودي